afhayeenkii hore ee xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka awdal maxamed aadan suldaan ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani shir jaraa'ido uu ku qabtay huteelka rais ee magaalada buurama ayaa waxa hareere joogay salaadiinta ugu caansan gobolkani awdal hoggaanka sare ee xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolkani awdal maxamed aadan suldaan oo ugu horreyntiiba isagu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan siyaasadda somalilan ayaa waxa uu tilmaamay kadib markii aan rugrugay talo badan yeeshay la tashaday waxgaradka taageerayaasha dhammaan qaybo kala duwan oo bulshadaan la tashaday waxaan go'aansaday inaan ka qayb qaato gurmadka samatabixinta qaranka jamhuuriyadda somalilan ee lagu samatabixinayo xisbiga wadani maanta go'aankaasaan qaatay haddii layidhaahdo iyadoo goobjoog ka yahay gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga xoghayayaashii xisbiga saleebaan shaah cabdilaahi suldaankaygii suldaankii guud aana suldaankaygii gaarka ahaa suldaan baadi jiif caaqil rooble iyo wasiirkii hore xasanba ay markhaati ka yihiin waxaan si buuxda ugu biiray xisbiga wadani waxaan go'aankaa qaatay kadib markii aan rugrugay eegay la tashaday u fiirsaday arkay xaaladda adag ee qallafsan ee waddanku marayo inuu u baahan yahay samatabixin oo aanan xooggaygii la fadhiin mar haddii aan markii hore ka tegay xisbigii kulmiye aan ka tegay horena aan usoo sheegay sababeen isaga casilay maanta laga bilaabo waxaan si buuxda ugu jiraa xisbiga wadani dhanka kale iyaguna waxa hadalka isaga kala dambeeyey suldaan xasan xadi baade suldaanka mid ka mid a beelaha gobolka awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyaga oo soo dhoweeyey siyaasi maxamed aadan suldaan waxaan leenahay welcome soo dhowow aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad baan kuu bogaaginaynaa aad baan kuu soo dhoweynaynaa inaad nala sabata bixiso isbeddelka aan raadinayno haddii ilaahay idhaahda mustaqbalka qaybtaadana aad ka qaadato aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa qabyaaladda laga saaro sicirbararka laga saaro waxbarashada dhibta haysa laga saaro biyaha dhibta ka haysata laga saaro ee aanu ka dhex aragnay dantii ummaddu inay xisbiga ku jirro ayaanu ugu baaqnay inay ummadduna ummaddii aan hogaaminaynay iyo taageerayaasheeda inay soo galaan xisbigan adiguna aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa haddii aad ka dhex aragtay dantii aan ka dhex aragnay waana kugu soo dhoweynaynaa waisla dahab inay ku soo biirtay xisbiga wadani markaan eegno waxqabadkii u qabanaya kulmiye iyo kambeynar uu ka haa iyo dadkii uu haystay dadka daba jooga ee isaga taageersan ayaaba la qiyaasi karaynba abdi waxaan ku leenahay waanu ku tabaynay waanu ku doondoonaynay waanu ku raadinaynay laakiinse haddaad garatay oo dareenkaagii iyo dadnimadaadii iyo caqligaagii uu arkay xisbi qabiila inaad ka tagto waxaad timiday maanta qaran qarankaad nala joogaysaa qarankaad nala dhisaysaa qarankaad hore noola maraysaa xisbigaygana waa xisbi shacabku leeyahay waxtarka weyn ku lahaa xisbiga kulmiye inuu ka soo wareego oo aanu ku soo dhoweyno maanta xisbiga wadani aad iyo aad baan ugu faraxsanna waxaan lahay soo dhowo walaal waa un annagu uma ururayna qabiil uma ururayna danan kale waxaan u ururayna inaan isbeddel dal ku sameyno runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maxamed aadan suldaan oo runtii maanta si fiican u caddeeyey mowqifkiisa inuu yahay nin isbeddel doona inuu yahay nin doonaya horumar inuu yahay nin raba in waddankani sidan uu ku socdo laga beddelo runtii waan u hambalyaynayaa kusoo biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga wadani hambalya baan leeyahay waxaan u arkayaa inuu yahay nin kaadir aad iyo aad u muhiima oo xisbiyadii horena ka soo shaqayn jiray waa nuux kadiya TV-ga caalamiga Star magaalada Buurama.